أفر سنو سنة كا سبعة أفر وقع تبداس أنكو كادين أيو تبداس أتوجدان ويلش إلا دشتين وهاد تي بنانك إيسو سارين وا وحنونك مارتا ووقتي دير قات يقول نعين وإيها دون كوا كويس بدبدل وقت كنا وابقال دو حاد بردان كور باحيا عبد الرحمن علي محمد او كنو العاصمة دلك مقدشو شلي وحوك سنية عدنا قرب وباهنين ما انتسي وبارليس اندان نو دافن قريقيسا عبد الرحمن علي محمد وانا اكفر ديو استمر كاسنا قريقيسا كسو بوغدي مركو روحا وقف لقيسا كتاقن بلسا وحا او ايرسادي goob ilaasho u aaday dowlad qamays markaas la soo siyo cunay markaasna waxa siiyay sheekh lagu magacaab jir sheekh rooshayre oo hadda ka tagay xamar wuxuu kala kulmay dhib badan markaasna wuxuu ku waayay laxaadkiisa hadda wuxuu xiraa dhuxushan oo uu nolosha qoyskiisa ka biilo darawal iska ayo iska shaqaysan jiray oo sida motoyinka baawurta markaa ilaahay ku ma darnaadee niyow أنا أسكح مالنا لحدي لحد قبو أو حيقول ده عذي نور يرى قربك يا صباح وحيقول ريسو نيد يوصل دعنا وكلامك إلى بس قلا مال ده قران كسرتا وتجي وهذا لو ذي قان وهذا مارتا مقتشو إن عكد جنا وهذا إنكستو وماشي هذا أنا جرنا هذا ماشي marka waa meel ilaaj ah quraan u raadsaday anoo nambarkaas garabka iga soo baxay meeshii aad tagay ninkii meeshii joogay maarta oo adiga ilaahay ku ma darnaade nambarkii tusay niyow meeshii aad iga soo siiyay daawo dheereed oo gasacyo ku jiro dhalooyin ku jiro bis xaafadii meeshii markaa iga soo siiyay daawadi xafadi aso aad ilaahay ku madarnaade xafadi markaa imaade wixii meesha liiga soo siiya isticmaalay anoo socdaa u tagay meesha oo lixdeed lixaad qabo socdo oo nambarkaas yar garabkiiga soo baxay bis ilaahay ku madarnaade xafadi markaa imaade daawad dhireedkii meesha liiga soo siiyay markaa isticmaalay waa isdiyaariyay daawadii isticmaalay kadib wallaahi wax 20 daqiiq ama 15 daqiiq ama 20 daqiiq ka soo wareegtay xaaladeedu dhan waxay tagtay Bareilles oo ilaa hadda Bareilles aan ahay ilaa hadda muddo 3 sanana 4 sano sanadka cusub hadda 4 ugu ah tubadaas aan ku kaadinayo tubadaas aad u jeedaan ilaahay ku ma darnaade tubadaas aku kaadinaya tubadaas aku kaadinaya muddo waxa laga jooga sanadkan cusub aada uga ah 4 sano qofa sabab u ah oo Cabdullaahi Umar Dawle la dhahayo oo Sheekh Rusheey yare oo uma dheer yahay amba loo yaqaan xaaladeeda halkaas ay taagan tahay nin caruur karsanaya ahay oo aliyum ka arur kan oo arurteedin aan ka raadiyo dhuxushaas aan maanta xirxiraay aan ka raadiya adeer igu kuma tirsani aabo kuma tirsani waalid aan maanta aan boolaal aan ku tirsanaana ma jiro wiilasha ila dhashteen waa hadda tii banaanka ii soo saareen waa xanuunki maarta oo waqti dheer qaatay ay igu naceen muddo 3 sano ah waa Bareilles ama waa kursigaas uu ku fadhiya oo birta curyaanka ayuu ku raqaaqaa meel kale u raqaa karo oo noloshiisa ku maareyn karo male waxaan dib gaarsiiyay ilaash uu aaday markii hore finka soo baxay galabka sida uu noo sheegay Cabdiraxmaan waxa ummada Soomaaliyeed ka codsaday in ay soo taakuleen si uu aado dalka dibadiisa maadaama gudaha wax looga qaban kari waayay dhaqaatiirta Muqdisho meel walbo isbitaal walbo waa tagay isbitaal walba waa tagay waxay ugu yiraahdeen niyow maarta adiga isbitaal dibadda u baahan tahay
مارتا دقليمة وأباهناي وحيدين وراقة إيسو خرين وراقة نواتاس وحي ويرادين أمبا داوذان دي بدو أراس أمبا ما أهن إلايكو مدرنا دي وحاسا ميسا أمبا هندي آد أمبا تركي آد مارك ميل والبا إيجوغان ومد سوماليا دو حكو عسانايا إنه إيسو قرب إستاغان أب سوماليا داهاي ويل سوماليا داهاي intaas aad ku cusanaaya oo fiidiyowgeega hadoo idin soo gaarina inta la daawadaya laga tagin hadaa adii wax ii qaban oo maarta wax ii aboodin aato ii share gare waayo qof kale oo wax haysto amba wax ii qabto oo gaaraya marka intaas aad ku cusanaaya garab istaag aad kaga baahanahay maanta dhibaato ii geysay dhuxushaas xirxiradeeda afar caruur nin هذا أفر حرور وإيجوكتا الحمد لله بحوشا ساكو ماريا نولشوذ مركا إن شاء الله تعالى تيفي شوالن آت يأذى أمها سنتين وهي حنونك أني إيهي آدارنتين يا أدمانت قرقيق إذن كان آت يأذى إذن كو مات علنا يا إن شاء الله سو مالي محمد نميلول بإيجوكتين مانت قرب آغباءنا هذا الكي يال دليل سنين qof ka saahay wallahi number kaliya ga soo xariiray wa balas lawatan ishan lawatan iyo leh hal shan afartan konton evershan furuhu wa shan afartan konton evershan abdullah maxamed jamaa abdullah wuxuu ugu jeeyay warbaahinta shabeelle muqdisho